بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. مدحوينها جمهوريه الصومالي الان ودنا مسبيح عبدي قدوميها قولها كورتيده قدوميها محكمه الدستره حبناها شر قدومك قولها وكيل هذا فرديه ودنا ياشا قولها وكيل هذا دورته قولها فرديه xubnaha golaha xukuumadda afwan madaxweyne ku xigeenkii hore ee dalka mudane Cabdiraxmaan oo Cali Faarax dhammaan marti sharafta kala duwan ee halkan fadhida oo ay ka mid ka yihiin wufuudda inooga timid dalalka jaarka ah iyo diblomaasiyiinta dalalka shisheeye u jooga dalka hoggaanka ciidamada qalabka sida ee dalka ee halkan fadhiya oo aan si gaar ah u salaamayo hawshii weynayd ee maanta ku soo bandhigay fagaaraha ee khayriyadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waa hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaalilan maalinta sanad guurada 2030-aad ee 18 May. Waxaan ku hambalyeynayaa maalinta qaranimada dalka, waxaanan leeyahay dhammaan hambalyo. Waxaan si gaar ah halkan jeclahay inaan ugu hambalyeeyo shirgudoonka iyo xubnaha golaha wakiilada, xaasaskooda iyo caruurtooda, oo iyaga si gaar ah aan halkan jeclahay inaan hambalyo uga diro. Waxaan runtii jeclahay iyadana inaan u mahadnaqo marti sharafta inala joogta ee ka yimi wadamada jaarka ah ee inala weynaynaya maalinta qaranimada dalka 18 May, oo aan ka xusayo waftiga walaalaha Jabuuti oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo iyana runtii salaamayaa oo u mahadnaqayaa diblomaasiyiinta shisheeye ee dalka jooga ee xaflada inagala soo qayb galay, si gaar ah baan iyagana u xusayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan isleeyahay maanta wixii hadal la odhan lahaa ee munaasabadda ku saabsanaa madaxweynaha ina yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kelmad qura ka idhaahdo duruufaha dalku maanta marayo. Dardaaran iyo talo bixin labadaba ee mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo, una baahan in la ilaaliyo. Mas-uulka koowaad ee xilka qaranku saaran yahayna waa adiga. Wixii ay yeelato inta aad joogto Liibiya abaalla adigaa leh, wixii ay keento maxaan dhahay xumaan ama hiif iyo hirtaan yar reebana eeddeeda adigaa leh. Waxaa lagaa doonayaa madaxweyne, duruufaha dalku marayo inaad ku wajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Xilkaasi aaduu ku saaran yahay. Wuxuu xilkaasi marka labaad saaran yahay inta kale ee xilka u haysa ummadda ee Salamaan Maxamuud aadana hortayda fadhiya ugu weyn yahay, ee anigu aan ku xigo, iyo inta kale ee xildhibo ee dowladda ka tirsan golayaasheeda kala duwan buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay axsaabta qaranka. Marka madaxweynaha saa leeyahay, madaxweynuhu waa odaygii guud ee qaranka oo taa ururinta iyo dalka markay joogto isagaa laga rabaa xilkeedu saarayay. Ma rabaa madaxweynihii xukuumadda hogaaminayay xisbul xaakim kala madaxda uu ahaa. Markay labadaasi iska hor yimaadaana, waxaa mar walba horeysa oo mudnaanta leh ta guud ee qaranka iska leh. Madaxda axsaabta qaranka waxaan iyagana leeyahay, waan u soo jeedinaya markay duruufahan oo kale yimaadaan, haddiiba ay waxgensadaan ceeb ma aha inay yidhaahdaan oo albaab walba garaacaan oo hadday tirsanayaan in laga khaldan yahay inay ilaa wardahana la kala qabto oo hana lala arkay in la yidhaahdaa ceeb maaha. Waxaynu u baahannahay hadallada dhiilada leh ee dalkeenna iyo dadkeenna waxyeelaya inaynu aad isaga ilaalino. Waxaan in badan maqlaa oo dadkeenna ka maqlaa iyadoo hadal badan loo jeedinaya dadka shacabka. Shacabku waxay doorteen inta madaxda u ah ee golayaasha qaranka ku jirta xilkuna intaasu saaran yahay. Maalin walbana eedda cid aan lahayn in dusha laga saaro shacabka loo jeediya wax weyn kordhin mayso.
حجاد أحمد أفقلو الله ونحرست قبل يقول هذا وحكو شرتي أرد كمرد شو أو تلاذ وعذر العميد أو ربان ونهاي هذا كان كيدون كهيسانة أدين هذا دب قدان شنبان وآخره ناي هو راه هدي دون أدان وين أيدينا هاد بسيطة ما لحظة سيدا لقى أركو باهم كفرية وحنسلا يا هاي أرنتاس إن نسيد لبا أقادرنا إنت ما لحظة وأحلك إلى هاي ساري أي نسيد هذا أقادرنا وحن بدحوين أمر الله دول دردار ميا إنت وطلاد كقادرنا يا إنا نقول إنت لحو على إنا نقوتو إنت ما إنت وأركان إنو خلدي يا هاي أوران كرتوار فريسو marka uu saxan yahay in gar naqsan karto oo golageyn karto aragtidiisa iibin karto madaxda xisbiyada iyagana sidaas si leeg ceeb iyo gunimo ma aha qofku inuu dan guud iyo umada maslaxadeeda u dan qaata ma aha ceeb waa sharaf waa guul waa gobnimo aad iyo aad baad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh